بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب ونكسن ملكستو أدوني ذا كجوكتان كسو دواغا برنامج كاني عافماتكا. هذا برنامج كاني عافماتكا تطبات كاني وحان ربا إنان كغاها لو لابا عذر أو آد أميهمسان وحان اللي رادا هايبر ثيروديزم يا هايبو ثيروديزم لابا داسي عذر وحي كي مادان إلادا وثيروتكا مركا إنتان أبدو قلين لابا داسي عذر وحان شرحينا ثيروتكا مالاها لغسو دايو iya shaqada uu qabto iyo asaga naftigiisa muxuu sii daya. Thyroidka wuxuu sii dayaa saddex hormoon oo la kala yiraahdo T3 iyo T4 iyo waxaa la yiraahdaa calcitonin. Marka intaasi markuu sii daayo, intaasi waxay qaadayaan dhiigga T3 iyo T4ka dhiigga qaadayaan dabadeedna waxay u tagayaan xubnaha jirkeena ku jiro oo yaryar ayay ku shaqeeyaan markaasi shaqo bilaabayaan ama la burburinaya cuntooyinka la cunay sida protein oo kaato ama maxaliyara cuntooyinka xeerta ahayd oo fat oo kaato iyo maxaliyara carbohydrate-ka si loo jijibiyo oo dhacaamadaas u jijibiyaan ama unugyada shaqadooda ay u bilaabaan. Marka la'aantooda ma shaqeyn karaan T3-ga iyo T4-ka. Marka shaqooyinka ay qabtaan oo hormoonka ay qabtaan waa kuwaas. Sidoo kaato waxay kor u qaadaan wadnaha iyo sambabada, maqaarka, jirka, meel kasta oo ka mid ah oo jirkeena ah ayay la shaqeeyaan markaasi hormoonadaasi. Hormoonadaasi inta la soo daynin, qanjirka naftigiisa ayaa waxaa la soo amraa inuu sii daayo saddexdaas hormoon. Yaa amraya markaasi? Waxaa amraysa waa maskaxda, waa brainka ayaa amraya. Brainka waxaa ku yaala laba xubin oo aad muhiim u ah oo la yiraahdo hypothalamus. Hypothalamuskaasi waxay amraysaa oo sii daynaysaa waxa la yiraahdo dheecaan la yiraahdo TRH, thyroid releasing hormone baa la yiraahdaa. Dabadeedna dheecaankaas wuxuu kusoo dhacayaa qanjirka labaad ee la yiraahdo pituitary glands-ka. Shaqooyin badan buu qabtaa oo ay ka mid tahay thyroid-ka. Shaqooyinka kaata uu qabtana waxaa ka mid ah caanaha, naaska, hooyada siinaysa ilmaha, xaggii laga soo daayaa? Waxaa laga soo daayaa pituitary glands-ka laga soo daayaa. Waxaa la yiraahdaa hormoonkaasi prolactin-ka markii la soo daayo caanaha waxaa kusoo dhacaya, maxaa la yiraahdaa naasaha waxaa kusoo dhacaya, caanaha kusoo dhacaya. Dabadeedna ilmihii ayaa la nuujinayaa, ilmihii baa markaasi caanihii cabaya. Sidoo kale hooyada intaysan uurka yeelanin ama maxaa la yiraahdaa la guursanin, prolactin-kaasi wuu ku badan karaa. Waa cillad ka timid pituitary glands-ka. Haddii aad ka mid tahay qof naasihiisa caano yeeshay, markaas waxaa u baahan tahay caanaha in la daweeyo, pituitary glands-kaasi, prolactin-kaasi in la daweeyo. Hooyada markay uurka yeelatana aysan weli caanaha aysan badan ka imaanna, korka caanaha naasaha waxay ka dareemaysaa, markaas waxaa maamulaya dhacaankaasi ama hormoonkaasi prolactin la yiraahdo ayaa maamulaya. Sidoo kaleto qanjirka pituitary glands la yiraahdo waa qanjir aad muhiim u ah. Jirkeena wuxuu siiyaayo kaato korniinka iyo lafaha wuxuu sii daayaa growth hormone wax la yiraahdo. Growth, korniinka, dheecaanka ayuu sii daayaa. Dabadeedna lafihii iyo jirkii iyo maqaarkii iyo timihii iyo murqihii wixii dhan ayaa koraya markaasi. Qanjirka pituitary glands-ka wuxuu sii daayaa hormoonada la yiraahdo FSH iyo LH. Kuwaas waa maqashaa laga yaaba in laga baara laga yaaba haddii aad gabar tahay. Dabadeedna waxa weeyaan kuwaasi waxay caawiyaan markii gabadha ay uur yeelanayso ama markii ay dhiigga iyo caadada kusoo socdo, kuwa bedelaya jirkeeda weeyaan. Hormoonadaasi baa markaasi waxay la shaqeeyaan ninka iyo jirkeeda ayuu la shaqeeyaa. Marka qanjirkaasi asagana wuxuu maamulaa oo sii daayaa hormoon la yiraahdo TSH, thyroid stimulated hormone baa la yiraahdaa. Wuxuu markaasi ku shaqeynayaa amar siinayaa thyroid-ka inuu markaasi thyroid-ka wuxuu sii daynayaa saddexda hormoon jirka maxay qoonayaan? Waxay ka caawinayaan in unugyada jirka ay shaqeeyaan. Marka haddii ay cillad ku timaado, qodobka ugu muhiimsan meeshan u socona waxay ahayd hadda ogaanina, marka haddii ay cillad ku timaado thyroid-kan, qanjirkan halkan ku yaalo oo balanbaalista u eg oo balaaran sida arkaysiin, waxa weeyaan qanjirkaasi waxaa ku dhacaya maxaa la yiraahdaa hyperthyroidism iyo hypothyroidism. Labadaas waxay ku kala duwan yihiin. Hyper waxa la yiraahdaa waxa markay ay bataan, hypo markana waa markay yaraadaan. Marka haddii
hormoonadii jirka ku bataan jirkeenna maxaa ku dhacaya markaasi hormoonada jirkeenna inay ku bataan marka hore waxaa sababa waxbaa sababa waxaa sababaya maxaa la yiraahdaa qanjirka naftigiisa meeshii TSH-ki ayaa waxaa ku dhacaya maxaa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa autoimmune waxa la yiraahdaa ayaa ku dhacaya autoimmune micnaheedu waxaa waaye awoodda jirkeenna qayb ka mid a ayaa iska hor imaanaysa kadibna antibody ayaa waxay qabsanaysaa meeshaasi TSH-kaasi dabadeedna shaqadii ayaa lala wareegayaa wuu iska sii daynaya waa hurgufaya hormoonadii waa iska soconaya hormoonadii markaasi jirkeenna ay ku dhacayaan marka waxa weeye halkaasi waa cilad ka mid a waxaa keenaya waa autoimmunes ama graves disease baa la yihahdaa sidoo kaleta ama meesha inay buro kasoo baxdo oo compressions ama ciridi ay ku samayso hormoonkii dabadeedna hormoonadii naftigeedii maxaa la yihahdaa qanjirkii markii compression ku dhaco hormoonadii ayaa wuxuu kusii daynayaa jirka ayuu kusii daynayaa marka labadaas cilad ayaa keeni karta in uu bato hyber maxaa la yihahdaa thyroidismka oo jirkeena ku bato calaamada noocaa lagu garan karaa calaamada waxaa lagu garan karaa kow wadna garaaca wadnaha aad buu garaacayaa qofka hyber thyroidismka qabo wadnihiisa aada buu garaacmanayaa labo wuxuu qofka ku garanayaa timaha ayaa ka daadanaya saddex qofku wuxuu ku garanayaa dhidid badan ayuu isku arkayaa jirkiisa dhan buu wuxuu ka dareemayaa dhidid wuxuu isku arkayaa kuleel wuxuu isku arkayaa kuleel oo kuleelka uma adkaysan kareeto wuxuu doonayaa meel qabow ayuu doonayaa inuu joogo wuxuu isku arkayaa wuxuu u baahan yahay cunto badan inuu cuno haddana dhinaceeda kata miisaankiisi aada buu u yaraanayaa oo miisaankiisii buu dhulka gelayaa marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu qaato dawooyinka maxaa la yihahdaa anti thyroidka in la siiyo ayuu u baahan yahay sidoo kaleto gabadha waxay isku arki kartaa caadada caada wareer inuu ku dhaco murqaha xanuuno jirka xanuuno qofka daal inuu isku arko tiro badan markaasi qofkaasi wuxuu u baahan yahay dawooyinka anti thyroidka in la siiyo haddii markaasi dawooyinkaasi naftigooda wax kaa tari waayaan oo maxaa la yihahdaa shaqada iska badan tahay waa in la jaraa muradii meesha kasoo baxday waa in la yareeyaa maxaa la yihahdaa qofkii haddii ay kasoo baxday maxaa la yihahdaa qanjirka naftigiisa hadduu jiraya jirada in laga jaraa haddii infection jiro infectionka in la daweeya markaasi shaqooyinkaasi ayaa markaasi qofkii laga qabanayaa marka qofkaasi wuxuu qaadan doonaa dawooyin joogto ah markii thyroidka laga saaro si uu u helo maxaa la yihahdaa hormoono ku filan sidoo kaleto hypothyroidismka waxa waaye shaqadii hormoonada ayaa yaraanaya kadibna dhiiggii baa waxaa ku yaraanaya inuu helo hormoono ku filan iyo xubnihii jirka hormoono ku filan markaasi wadnihi waxaa ku dhacaya wadna garaacii ayaa yaraanaya wadna garaac baa markaasi qofkii garaaci baa ku yaraanaya wadnihiisa low noqonaya waxaa ku dhacaya timihii baa ka daadanaya caadadii baa wareer ka gelaysa maqaarkii baa qalalaya wuxuu isku arkayaa cayil badan buu isku arkayaa qofkii uu cayilayaa haddana maxaa la yihahdaa abotaidkiisii cuntadiisii maxaa la yihahdaa si sax uma qaadanayo marka intaas isagana qofkaas waxaa lagu dayaya dawooyinka la siiya waxaana keenay hypothyroidismka waxaa keenay in markaasi qanjirka markii la jaro la gooyo qofka hadduusan dawo qaadanin waxaa ku yaraanaya thyroidkii hormoonadii la rabay ma helayo marka taas waa qodob ka mid qodobka labaad oo keeni karata waxaa waaye in meeshii labadii qanjir oo hypothalamuska iyo pituitariska inuu kaasoo gaaraan dhaawac ama jug kaaga soo dhacdo ama maxaa yihahdaa shil intaa gashay baabuur saas oo kaleto yacni kaasoo gaaraan ama inay buro meesha kasoo baxdo ama meeshii maxaa la yihahdaa kanser inuu ku dhaco dabadeedna markaasi meeshaasi shaqadii uma diri karato thyroidkii iyo marka labadan islama shaqayn karaan marka shaqadii ku filneed ma helayo sidoo kaleta waxaa keeni karata waxa la yihahda autoimmune maxaa la yihahdaa isagana wuu keenaa oo infectionka naftigiisa qaarkood ayaa keenaya oo ku dhacaya maxaa la yihahdaa thyroidkii sidoo kaleto haddii maxaa la yihahdaa dawooyinka qaarkood la qaato sida dawooyinkan depressionka oo kaleto loo qaato ayakana qofka wuu keenaa sida lithiumka oo kaleto amidronka oo kaleto dawooyinkaasi waxay keenaan maxaa la yihahdaa thyroidka shaqadiisa inuu yaraado marka waxaa u baahan tahay dawooyinka inaad si sax u qaadatid haddii aad gabar tahay thyroidkaad uu jiran yahay cudurkaas aad qabtid dawooyinkaas sax u qaado uurna waa yeelan kartaa waxaa soo haray adigoo uur leh dawada ma qaadan kartaa ha dawada waa qaadan kartaa wax cilladna kama imaanayso marka dawooyinka safetyga ah waxaa ku siinaya dhakhtarkaada ayaa ku siinaya asagaa u tagaysaa uurkaadan waa yeelanaysaa ilmahaadana waxaa ma soo gaarayaan laakiin haddii aadan dawooyinka qaadan maxaa la yihahdaa adigana khatar baa naftaada gelinaysaa ilmihiina waxa waaye naftooda ayaa khatar gelaya ilmaha waxaa ku dhacaya xasuustii baa ka tegaysa maxaa la yihahdaa korniinkii baa ku yaraanaya
qofkii ilmuhu waxa waaye maxaa la yiraahdaa ilmo kala dhiman ayuu noqonayaa. Marka daweynkaada si saxa u qaado. Waxaa soo haray cuntooyinka dabiiciga waa inaa cuntaa, waa inaa isticmaasha cusbo badan. Cusbada waxaa laga helaa maxaa la yiraahdaa iodine-ka laga helaa. Waxaa kaato isticmaasha khudaarta sida spinach-ko kaato, karotado kaato, basasho kaato, baradhado kaato. Cuntooyinkaasi dhan maxaa la yiraahdaa waa laga helaa cabbage-ko kaato, waxaa laga kaato digirto kaato, malaygo kaato. Yacni cuntooyinka muhiimka ah waxaa laga helaa iodine-ka ayaa laga helaa. Marka waa inaa qaato cuntooyinka. Marka barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tag YouTube-kayga waxaana ku samaysaa subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.